aadu fiican waxaanu nimid dhul qurbaha nimid dhaqankeeni iyo caadooyinkeeni ka bedelan waxaa muhiim ah ilmaha in la tarbiyeeyo waalidka mas-uuliyaddaasina ilaahay waalidku saaray fiiri nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhammaantiina waxaan ilweydiina dadka asaga maamulaya raciyadiisa raciyada waxaa ka mid ah ilmahaagaya ka mid ah ilaahay waa ku weydiina islaamku wuxuuna faraa ilmaha in lagu tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan labada qof isguursanayo asal ahaan inay isku guursadaan akhlaaq iyo diin wanaagsan meesha ay ka timaadaa tarbiyada wanaagsan fiiri nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gabadhu waxaa lagu nikaxsadaa afar xaaladood ama afar sifooyin afarta sifaa waxaa ka mid a nebigu wuxuu leeyahay fadfur bidaati diini taribat yadaaka kulli baan midda diinta u saaxiib ah gacantaada ha ku ciidoode ilaa aad ka dhimato mid ahluddiin ah guurso gabadhaa qab xikmad weynaa ku jirto la-anna qofka markuu guursado gabar ahluddiin ah waxaan shaki ku jirin ilmaha in ay ku tarbiyeynayso tarbiya wanaagsan tarbiya ku dhisan tarbiya alislaamiya kadalika nebigu wuxuu yidhi unduruu min ayna tadacuuna kariimatakum war fiiriya halka aad dejinaysiin kariimadiina macnihii ma aha gabadha markii la guursadaa nin kasta hala siiya maaha la-anna waxaa laga fikraa awlaadda meesha ka dhalanayo la-anna waxay raacayaan waxay ku dayanayaan labadii dhaleen oo asalka u ahaa ayaga ayaa bari karo cadaaladda akhlaaqda wanaagsan ammaanada akhlaaqdu waa shay shaamil ah baaxad weyn diintiyaa soo gelayso tarbiyadiyaa soo gelayso akhlaaqiyaadkii oo dhanaa soo gala hadda waxaan ku noolnahay waddan oo khurba ah ka bedelan akhlaaqiyaadkayni laakiin waxaa la rabaa diintaadii in aad ku dhaqanto isla markaasina aad ku dabaqdo mujtamaca adiga aad ku nooshahay xaqiiqatan islaamku ma amraayo ilmaha kinder mishandling waxaa la dhahayo ilmaha in la garaaco islaamka ma amraayo haddaad fiiriso nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wuxuu nebiga ahaa nin aad u naxariis badan catuuf raxiim uu ahaa ilmaha nebiga waa u naxariisan jiray calayhi salaatu wasalaam waa dhukan wuu shuman jiray nebiga sal allahu calayhi wasalam kulla haadihi alashyaa waxay ku tusinaysaa akhlaaqdii nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam ilmaha fiiri culimmadu islaamku waxay qoraan wax la yidhaahdo asaaliibu tarbiya qaababka wax loo tarbiyeeyo waxaa ugu muhiimsan waxa la yidhaahdo alkhudwa dayasho cunuga waa inuu helaa meel uu ku daydo dayashana waxa u ah hooyo iyo aabba u ah aabba hadduu been badan yahay hooyo haddii been badan tahay cadaalo xumi guriga ay ka jiraan akhlaaqdoodnina wuu xumaana ilaa man raxima rabbi midda labaad culimmadu islaamku waxay leeyihiin waxa waa addacwatu ila allaahi ilmahan waxaa la rabaa ilaahay in loo baryo ilaahay in loo tuugo oo mar kasto rabbi loo baryaa la rabaa waxaa ka mid a asaaliibta wax lagu tarbiyeeyo alqiraa'atu bilkhisas in loo akhriyo khisooyinka waddankan aan ku nool nahay waa aragtaan ilmaha gaalada habeenkii ma seexdaan waxay sameeyaan wax la yidhahdo four laysan adigana ilmahaagii ku tarbiyey raggii ragga ahaa saxaabatulkiraam khisooyinkooda uu akhri akhlaaqdii wanaagsanayd islaamka bar iyo qaabkii dadkan lala dhaqmi lahaay waddankan hadda aan ku nool nahay taasaa asaaliib u ah oona muhiim u ah marka anugu waxaan idinku dardaarmaa akhlaaqiyaadka ilmaha in la wanaajiyo tarbiyadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmaha in lagu barbaariyo akhlaaqda wanaagsan cadaaladda ammaanadda run sheegidda kulla haadihi alashyaa waxaa manbac u ah ama masdar u ah guriga ay ka imaanayaan taasi ayaan idinku waaninaa wasalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh